taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee marka la soo gaabiyay leedahay AFRICOM oo gudahoosaad ka tirsan aqalka Senate-ka Mareykanka su'aalo ka weydiiyeen weerarkii dhawaanahan ururka Al-Shabaab uu ku qaaday saldhigga Manda Bay ayaa qiray in ciidamada Mareykanka ay weerarkaasi ugu diyaarsaneen sidii loogu baahnaa. General Stephen Townsend ayaa sheegay in Al-Shabaab ay awood u yeesheen inay soo jabiyaan xindaabka saldhigga Manda Bay isla markaana ay gudaha u soo galaan. Dad badan ma oga balse saldhigga ay ciidamadeedu ku nool yihiin ma ahan saldhig la weeraray, hase yeeshee waxay awood u yeesheen Al-Shabaab inay soo galaan saldhigga oo ay dilaan 3 ruux oo Mareykan ah isla markaana ay burburiyaan 6 diyaaradood. Sidaas daraaddeed innaga uma diyaarsaneen sidii loogu baahnaa, ayuu yiri janaanka. Townsend ayaa sheegay inay weli baarayaan sababta ay ku dhacday in ciidamada aysan sameyn diyaar garowgii iyo feejignaantii looga baahnaa. Waxaa intaas uu ku daray jeneraalka Mareykanka kadib weerarkaasi marka uu dhacay in xeradaas la weeraray Manda Bay iminka ay geeyeen 200 askari oo hadda xaqiijinaya amniga isla markaana saldhigga uu yeelanayo daafac ku habboon. General Townsend ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weerarkaas uu AFRICOM ku khasbay inay dib u eegaan guud ahaan saldhigyadooda qaaradda Afrika sababtoo ah buu yiri waxay rumaysnaayeen in saldhigga Manda Bay uu ahaa saldhig amnigiisa uu sugan yahay. Taliye Townsend ayaa dhinaca kale ka hadlay taageerada AFRICOM ay siiso dowladda Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay ka kooban tahay laba qaybood. Labada shaqo ee weyn ee aynu hayno ayaa ah inaan gacan ka geysano tababarka laba qayb oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ciidamada lugta fudud ee sida gaarka ah loo tababaro. Waxaan sidoo kale fulinaa weerarro ka hortag ah oo aynu ku qaadna Al-Shabaab. Waxaan loogu gol leeyahay inay gacan ka geystaan dadaalada caalamiga ah iyo dadaalada Soomaaliya, balse waxaa sidoo kale laga damacsan yahay inay ilaaliyaan Ameerika, ayuu yiri jeneraalka Mareykanka ee u taliya xoogaga AFRICOM, Maxamed Amin, Shabelle TV.